مدحوينها جمهورية دا فدرالك الصومالية مدن حسن شيخ محمود ايا كغيب غلاي كلان دادوينة او حكومة دا فدرالك الصومالية اي كسو بندق تي وحقبت كدولد دا اللحدي بلوت اي لصور دافي بندق او حقبت كحكومة دا دنقران اي عاوا وحا او صفة فاسن ودول استاقي تدبتشي هو او لغا حقيقية قولو وحكو اول اه كواسي او كلا اه حرين تا ايا حاسلين تديغان ايادق موين بدن او دادك الصومالية دا يكود باتين جرين كوحا غوارج تا gurmad ka abaaraha oo ka jawaabay xaalad nololeed oo adag oo soo food saartay in ka badan 7 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah xasilinta siyaasadda oo sahashay in hay'adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay yeeshaan wada shaqayn toos ah taasi oo horseeday in isfaham buuxa laga gaaro ajendayaal muhiim u ah dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo dhameystiran iyo horumarinta dalka kulcinta dhaqaalaha iyo dardargelinta barnaamijka deen cafinta oo maraya heerarkii ugu dambeeyay Soomaali heshiis ah Soomaali heshiis la ah dunida iyo sameynta 16 sharci oo dhaxalgal ah kuwaas oo 11 kamid oo saxiixay madaxweynaha jamhuuriyadda ujeedada koobaad waxaan rumaysanahay hadaan nahay xukuumadda danqaran in aan accountable u nahay oo ay tahay inay nala xisaabtamaan annaguna aan ogolnahay dhamaan madaxweynaha jamhuuriyadda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogan intaba caawa waxay xaq u leeyihiin in aad ama aad u leedahay in aad ogaataan gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan xukuumadii loo igmaday in ay wax ka qabato xaaladaha adag ee aan hore ku soo xusay ee dalka ka taagnaa waxa u qabsoomay muddadii ay jirtay ee 6 bilood ee la soo dhaaf qodobka labaad waxaan naga go'an in aan la noolaano bulshadeena ka jawaabno su'aalahooda sidoo kale aan dhageysano taladooda iyo tusaalahooda iyo toosintooda intaba madasha waxaa bandhigyo ku saabsan waxqabadka hay'adaha ay maamulaan ku soo bandhigay 7 wasiir oo ka mid ah wasaaradaha xukuumadda sidoo kale waxaa fursad la siiyay dadweynaha ka qayb galay oo su'aalo furan weydiiyay mas'uuliyiinta dawladda ee kulankan ka qayb galay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gabagabadii kulanka khudbad dheer jeediyay ayaa ka hadlay dagaalka dalka looga ciribtirayo qawaarijta qorshaha dawladda ee barnaamijka deen cafinta iyo sidoo kale hiigsiga dawladda ee horumarinta dalka dadka Soomaaliyeed marka saddexdaas waxyaabood u diyaar garoobaan shabaabki dib waxaan sameeyney دين عفنت كدب وحان سمينين داق لبنا هذا النماء قعنتو عن نوهور سنتهاي سيداد اوغا قول لهين وان اوغا قول لهين ولحن انا قد تعبناي وان انا قلينا بارتين كسو بحي حولي انا كي يمني محنق العبد انا كي يمني دول كي نهوستي سكي يمني مدحوين حسن شيخ محمود وحاو مد الصوماليات كدل بضي اني اوديار قروبان jangoynta mustaqbalka dalka kadib dhamaadka al-shabaab iyo caafinta deymaha culaysiyeytunka dhaqaale ee dalkeena waxaan noo bilaawday qaabayntii bir aan qaabayn lahayn oo bir inay bir fiican tahay in aan qaabayn lahayn kuna qanci lahayn inay bir fiican tahay waa inaan birideena qaabaynaa birideena saa u qaabaynaa waa in bir xuduud leh la garanayo waqti leh مستقبل كان سان يهدينا مستقبل قرحون كليا نقوم في الله وحي يهد مدش يقوه الريدي ايه النوع يهد او كلا اه او اي قبطة حكومة دا الصوماليا تان ايه اسمه هيدي مدحوين حسن شيخ محمود ايانا بلان قادي ان دولد دو اي سيوادي دونتو برنامج كده فرنانتا ايه سيدو كلا ان دوينوه اي سؤال هردقان مسؤولين تا دولد دا سيوو قادان وحقبت كالله ايه او مدى شعيب محمد ورباهن تا قرنكا